الحمد لله ما أنت إله أيام الله وفرصة يسيء إنان كسوق يبقى دور الشادي سومالي لان أقل كسر هذا الجيدين تيدر رمتي قفك الصومالية ملك السوق جوجو جودي يدبت أرنتان فرصة أيه أطهي وحين علامة أطهي هناك دور الشادي وعدين السوق إن أضلكوا هذه دور الشو إن شاء الله مركي نور دماتو دور الشادي أقل كسر وأن رجينا إنه نقص دماتو أسبوعا قديسة لقوم كلا كعيو وحاهر لوسي قليا دور الشادي أقل كهوس أيا توصل لوسي قليا مركي نقدر دماتو دور الشادي أقل كسر مركي نقدر دماتو حتوس لوسي قليا دور الشادي أقل كهوس إن شاء الله وحن فريا دمان قديدا دور الشوينكا قديدا واحد دورنا يا وضياشة مشرحينتا إلا إلاليو هفنانتا دور الشدة إلا إلاليو عدالة دور الشدة صار لسعوتين قبل هذا الوقوي سومالان وحي عام كتهاي دورشة هفنان يا عدالة سادرتي إنها هي شعب الصوماليات ملك السوي جوان أيه يدنكو هيان مركا وحان روايني نقطة دورشة لو ضيان كرو تاريخ دقاشو دب لوصو حسوستو أو قف كستو ملك السوي جو كهالله عدالة دي هفنان تيدي سيدي كود عضي ضياشة وحان إيغانا ليا هاي واتكو مهسنتهين دادالكينا كرتدينا وحان إذن كربا عدالة لمانتين عدالة عن الديغضو مانتي صومالي كليا إذن ما إيجيسي الله سبحانه وتعالى أيا إذن إيجيا مركب حا إذن لا يا هاي عوضا قفكي هوينا وآخرو هوينا لما يقانو عدالة على إذن كربا قفك استحكو حساب تمو إن أي سوغيسو ميلا ولا حساب تمايو dhammaanteena taasaan wada daawado waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dawlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dawlad goboleedyada 4 Jubbaland 2 Galmudug iyo 2 Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan Somaliland aqalkeeda sare markuu dhamaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhamaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u sameystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'adii ugu horeysay ee dastuuri ah dalkan uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana aan la xisaabtamo haddaan inta ka gudbo xaaladda dalka alxamdulillah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashan ku jirnaa carabiilka isugu dhow khilaafaad iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kasta waxa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadawga shabaabna uusan ka faa'iideysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalation ka sameeyo oo xagga siyaasadda wax weyn oo siyaasadda la isku hayo ma jirto shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markas u taaganahay cadaaladda dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo walaashay gabadheeni igraan tahliil cadaalad way helaysaa kuwii dhibku u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo gali doonaan waana la xisaabtamaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo laakiin qalbigeena khayr u sheega hawsha waa lagu daba jiraa maxkamadda militariga ayaa loo xil saaray go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa horena waa u faray haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan cadaaladaas ayaana wada deeqdo waxaa idin leeyahay
إن شاء الله doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ah doorashada marka koowaad marka labaad doorashada marka saddexaadna doorashada sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasto wuxuu dhamaanayaa markay doorashadan noo hagaagto wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah doorashadaas la isugu yimaado doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa nidaam cusub ku helaynaa annagana ku calulfiyoobaynaa wadankana horu qorisku dhiigi horu ugu gudbaya insha Allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino wabillahi tawfiiq aad ayaa u mahadsantiin waana noo furan tahay khudbadaha shir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.